kasoo degay dhammaan madaxweyneyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya sida madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa sidoo kale soo degay maanta oo jimca ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed lafta gareen wafdi kale uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geela xaaf iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha la doortay madaxweynaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer puntland gaar ahaan garowga soo dhoweynta qadarinta iyo xushmada mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta mudane madaxweyne aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa maanta sida dhiiran oo aad noo soo dhoweyseen oo quruxda badan ummaddana aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa maanta aada iyo aada ugu dhibtootay meeshaan sida madaxweynuhu u sheegay puntland annagu deris baan nahay wax walbaan nahay aada baan ugu faraxsannahay inaan maanta imaano magaalo madaxda dowlad goboleedka puntland garowe oo aan u nimaano caleemasaarka madaxweyne saciid cabdullaahi tani aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahaa iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo aniga farxad darteedaan maaragtay yaan inteenaas oo aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashadu ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd iyo shicibka iyo madaxda puntland inaan u hambalyeyno farxaddaasna la qaybsanno safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay